kusoo dhawada faranqin kooban oo ku saabsan qudbadii u horeysay ee madaxweyne doortay ee somalila cbdramaabdiro kajeediylay magaadageys iyo ubadaasmaubsomalila iyocaamabawaaana igala qeybgeli doonaa aqoonyahaan cabdinaasir tima weyne oo ah baro jaamacadeed islamarkaa wa kadhigajaamacd dalka sidoo kalena afalanqeeye siyaasadeed oo wax ka qora arimaha geeska africa bariga dhexe iyo somlianbcabdinaasirsoo dhawo

waad mahadsan tahay waa idin mahad celinayaa t v-ga sap sidoo kale waxaansalaamaya bulshada reer somaliland meel kastay joogaanba iyo bulshada soomaaliyeed sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa kuna ammaanayaa doorashadii quruxda badnayd habka nabadgelyada lahayd akhlaaqdii idibta lahayd ee ay galeen ee ay sameeyeen iyo inay tuseen somalilandwa taay caaama oo dhan ay tuseen taasoosharaweyn oo aan ku farsanaayogna aalu-aas markaasoo noqono

marka qofka hogaamiyaha ah oo culays intaa leega uu saarnaa oo intaa soo tartamayay oo siyaasadda somaliland oo aada complicated u ah ku dhex jira inuu xasuusto erayga dadkayga aan jeclahay waa shay aad iy aad u qiimo badan oo sheegaya shaksiyaddiisa marka waxaay ka muuqatay jacayl

madaweynaha wuxuu u mahadnaqay dhammaan dadkii lasoo qabtay hawsha wuxuu umahadnaqay xisbiyada soo baxay wuxuuumahadnaqay madaxweynaha sidaasoo kale madaweynebiiadaa muu ahay muhiim kale ee ubaahanladul istaagmaantawaaweadabay kalooskami ahaayeenbaa jiray oo aaawaaweyaan oo midayn ahaa ola xiayin si loo midayo bulshada oo uu yidhi madaxweyne cabdiraxmaan eh, ciro uu yiri ma nihin idinka iyo annaga eewaxaynu eh, nahay inaga isagoo so, ka hadlaya midayn arinkaas eh, markaan daawaday khudbaddii hore madaxweyne biixi iyo cabdiraxmaan isaga mid bay ahaayeen markaa su-aasha meesha saaranbaa waxay tahay eh, isoo keliftay waxa weeyaan madaxweyne biixii saasuu ku balan qaaday laakiin todobadii sanadood xilka hayay dalku wuxuu galay muran oo waa la qeybsamay qeybsamweynbaa la galay dadku aad bayuqeybsameen khilaaf siyaasi oaada u balaaran baa dhacay somalilandna waxay gaadhay halkii abid ugu hooseysay e ay gaadho intii ay koreysay dhan kastaba haka timaado oo dhinacna hadda ku eedayn maayo horeaga soconna laakiin sidaasuu yiri markaa madaxweyne cirana e, sidaasu yii labahadalwaa eh, isu mid markaa waxaa isweydiinl markaa oo loo baahan yahay inaan madaxweynaha markaa dehadalkaas u wanaagsan yahay laakiin waxa loo baahan yahay in laga dhabeeyo oo aanay noqonin sidii eh, hadda ay ahadxaaladu ay ahayd inaanay in noqonio laga dhabeeyo laga lagar rumeeyo oo horay looga socdo arinkaana aada looga fiirsado oo eh, aragtida aragtiyaha siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa oo dalalku mucaarid iyo muxaafidba wayleeyihiin laakiin in laga dhabeeyo dadku inaanay noqonaynin idinka iyo anaga oo ay noqoto inaga ay noqoto inaga dhabeeyo arinkaasa ku dardaarayamaanta sidoo kale madaxweyne muuse bii markuuika absaday waxaan qori jiray maqaal ladhaado halow madaxweyne biixi aku qori jiray awanaagqorjioosan ugula talin jiray ilwaay ku kala duwanayeen cabdiramaan ciro waxa uu sheegay ere muhiim ah oo uu yii qofna u noqon maayo dhibane aragtidiia siyaasiga ah arinkaasoo arin weyn oo lagu farxo ah oo ah oo dhiiri gelina wax loo yaqaano dimuqraadiyadda iyo xuriyada oo ha xuyaa hadalka oo hadii hadalka laysugu yimaado

sidii berigii musabixi baanula talin jirnay cilmimbaarisyahana waan soo bandhigi doonaa iyagoo qoraala iyo go iyagoo mxuycabdinaasir ubadajeediyy madaxwene ciro wgmuhisalagaso qan kar wa hayd kelmada ama fariinta diree ah ma nihin idinka iyo anaga ee waxaanunahay inaga oo somalanna musabixina ubaddiiso hreyu ku jeediyey oo wuxuuihi noqon mayno idinka iyo anaga ee inagaanu noqon doonaa haseyeshee waxaa dhacday todobadii sano in dadku kale qaybsameen ama waxa ka timaado xaga madaxweynaha o xukmaddiisii ama waxa ka timaado xagga mucaaradka iyo shicibkii uu maamulayeyb t wadhacday ma waxaad leedahay madaxweynahan cusub iyo umaddii waa loga baahanyahay in uu ka dhabeeyo oo mataqaana uu ka shaqeeyo sidii somalia unoqon lahayd inaga ee aanay u kala qeybsami lahayn ata loo hirgeliyana maxaa leedaa iyo aba sadex waa log baan ero in qaado waa mahadsan tahay

uslaf way duntay waa tusaale todoba dalba u kala qeybsantay soomaaliya waatii duntay lab wadnblqomalomaaliadeed wayqybsantay dalau waydumaanudanlawadamada qaarbaa duiaa laga waayaa w wmdyosiyaasadu marka anigu waxaan aaminsanahay mar dambe haday soo noqoto wixii hore u jiri jiray معناه مسنهي سمالان قييب صندم به وما هي سكباسة هي ريسستن أي كقادة ويبابايسه إلهاي ما بابيو لكن ويبوبوريسه على هكذا إلهاي يبان له هاي لكن هو خطرين مركا أريه إن وحنا له هاي وإن لقب باقصدها قييب صندم به سكستة الله الصميمين أنا وحن أبو بانته هاي سقييب صن كله سكج إلهايو أرتوى سؤال وينو علم باريس أبو بانته علم باريس بوضع لكن وحن أبو

oo madaxda lagu shaqaaliysiiyo oo marka madaxweynaha ama madaxda ladooran interview-ga la wareysanayo yacni bulshada wareysanaysa siday shaqo hu siin lahaayeen iyo innay siin doonin iyagaa wareysanaya marka waxay bilaabeen recementkana waxay bilaabeen markii xukumadda markii loo dhaariyey xilka ayay bilaabeen inay ka fikiraan habkay u dooran laayeen amaushaaaleysiin lahaayeen waaa kalookuigtay bishii kambeynka cidwlbwaabankart soodarkawddi-dmrkareolnb ahaa rolnkani wuxuuubaahanyahay hadaba taxadar weyn oo ka duwan kii hore ee la sameyn jiray maaha kursiga iyo xilka inaad aayar iska timaado laakiin waa inaad laga fakaraa si dhiiblloofikra marka waa in la sameeyaa daraasad lasameeya kusaabsan daraasad la ihaahdo maxaa qaldamay ya siday u qaldameen ya deetana daraasadaas sidaas ah waa in lagu damsidoo kalea n la sameya wa loo yaqaano wadatashi in la sameeyo sidoo kale waaa ka kow saqaybsqbkwngwa kami a o waa in

والله سمي لكن تقولي هاي هو ها دقنكو هذا كان هو أو أي تركي سكوتشرتو أو ولي با رعدة رود كا, كا, كا أو ترسين تلا رعدة ولي با وينو وينو صود ويا وحلو قانون هجامي الدقمات كا ده كي أنش حكى بحنا هجامي الدقمات كوا إن الله هب أي كران أو يساعدك كساري كران سدوا وينو سلطة أو النقطة

hogaamiyo dhaqameedu mar kula hadlo odaydaanmar kla hadlaan dhamaanwain la degeysta buda markcabnayaa tvyad ka cabanayaan inalask ska dagtiri qofk waawa ku sheegi kara waahadalkeioalwagurinlakalailaaliywalooyaqaan inailaaliyo jeck ambalancea institutionka dowlada sida xeerdajinta

وحوين لسمايا awareness وعي جلين حقة بالشدقة بالشدقة وحويين هاسبة ولا عضي وحلو يقى إنه سكوح الكوب ها مركا وين تي في جا حنا لو وزارة ورفع فينتها الشقوين بوتها أو آه وعي جلين أو ضد كوا ضد وناكسن واحد دقيس عن وحمقلا مركا ضد كوا أنت أورهرنا الله هايين عي سياسي

waxad moodaa jaamacadaha iyo aqoonyahanku ina inta badan ayiska ururayaan inay soo galaan siyaasadii iyo mataq talku yeesaan daraasada soo saaraan inta badan loma soo bandhigo ooamaara jaamacaduhu xukumadan cusub siay ula haqeyn kartaa jaamacad dalka sigafao daraasadaaasoo sameeyanee kusaabsan adeegyada bulshada si loo hormarin lahaa aamacadu door maku yelnkaraan qoonyanuan talsiyan ukumada cusub

iyo aqoonyahanku ayleeyihiin haduu fahmo cad xiligan xisbiga ama cidda talada qabsaday fahanto jaamacad way la shaqeyn karaan waana laga faaidi karaa cilminbaarisiya fara badanna waa lasoo saari karaa waa la dhiirigelin karaa waaeka horesa marka hore in laga shaqeeyo tayada iyo horumarka insttutionka waxbarashada in laga shaqeeyo oo tacab badan la geliyo oo waxaweyaan tayada waxbarashada kor loo qaado oo moralka maxaa la irahda capacityga ay ku sameyn karaan cilmi baarhista kor loo qaado oo la maalgeliyo oo jaamacadaha kab la siiyo oo waxa weeyaan laga soo saaro laga xusho dadka waxaweyaan cilmi baarhista sameyn kare awooda u leh oo jaamacadinta isku tagaan xataa ay soo saaraan cilmi baarisyo guud

شام أمبا أمبار النقوس خصمه السنة ده شام عاد ذا الكوردم بقى وحوي واسداس محمول في عينه ويدكلا تيجي ونعكسينه لكن شام عاد مركلا قه هضيوا شام عاد وين كتشواب تباهي ذا أمضى نعيب طوب توصلها نوكلشام عاد وحوي وهي أدى كتشو يسه باهي ذا أي عيقابان بالشدني مركا النقو باهي ذا يدوامحي باهي ذا وحى كل حدنتهاي وحياه وهم كتير صنعي وامحي وعف ودقال وحويان بيرها يحولها كلونكا

iyo runtii madaxweynaha xil ka sii degaya ee musabiix cabdi iyo waxyaabaha looga baahan yahay in madaxweyne cusuuqaado si umadda rer somaal loo mideeyo sadoo kane looga faayidaysto waxsaarka jaamacadaha dalka hadii taaydhinac cemlibaarisaha iyo daraasaadkaba en ad y aa baad umaadsanta cabdinaasir intay falaqayn taran ku kulmi doono waxaan leenahay sa ayo nabadgelyo